ubadkaan dhalay waanu kala hadlownay wali alayna carruurtaydi ma hayo haye meel ku soo waxaan meel joogsadaan bay waayeen bacadkaasaan taaganahay hooyooyinkii raqaya ahaa kici kari waayay cagabtaya waa la dilay qaar ba kooma ku jira alaankan intan ay kaga wareegaysa dadka la soo dejinayo iyo dadka la duminayo labad maxay kala yihiin horta taasoo soo dawladda weydiinin ama siin digniin guura nalama oran guriyaha furta nalama oran cagafuun baa nala gelin digaaga yar baan haystay intiiba waa lagu dumiyo digaaga baqtigooda halkaas u yaala way ku dumiyeen way ku awdeen ciyalkan u dhigay maxay hayto 10 kamid ah beedka ayaa tisaaqada u siisanay waa kaas oo ku soo cashuuray ayagaana noo gooyay ayagaana shalay ka diiday maayir ku xigeenku wuu diiday marka waxaan leeyahay dawladdu hadii ay dadka saa u galayso marka horeba maxay hayto ha ku darta xamar oo kala daasay gabigoodaba waa badi dadweynaha xaafadda la taagay ee degmada gacan libaax ee magaalada Hargeysa oo cabasho xoogan ka muujinaya dawladda dhexe ee Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guryeynta taasoo ay sheegeen inay bilaadigniin ay ku dundumisay badi guryooyinkii ay ku lahaayeen xaafadani waxay sheegeen in hore uu jiray muran u dhaxeeyay dad shacab iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Soomaaliland isla markaasina ay xukuumadda dhexe ay raacday hadda sida hadalkooda u dhigaan ciidamada dadkan oo tabanaya dhibaatooyin hor la ayaa baaq u diray dawladda dhexe inkastoo ay islayada ka cabanayaan waxaanu nay dadka la burburiyay guryahoodii hantidoodii sida loo galay iyagoo caruurii jiifa baabuurta iyo cagafta la galiyay waxa weeyaan anagu waxaanu qabnaa dawladani inaanay dawlad ka soo flaarinkana tuugina boobayso arrinka markaas sida ugu degdega badan leh ugu dhaqsaha badan leh looga jawaabo meesha dhiig iyo dhagar baa ka taagan dadka ubadkoodii la laayay ee raqayahoodii cagaftu qaaday ee hantidoodii burburisay guryahoodii dhisnaa ee dirqiga ku raajingadba meel laga keenay cagafta la galiyay ee sida loo galay baanu nahay maanta bacadka taagan marka waxa weeyaan dawladdu sharafta sida ugu dhaqsaha badan leh ka jawaabto ma tuug baan heshay ma dawladana burburisay waxa la waxna helay garan mayno ama siin digniin guura nalama oran guriyaha furta nalama oran cagafuun baa nala geliyay ka waxa weeyaan xataa raqayaasha guriga jiifa iyo cagaftii sida loo geliyay oo la gambiyay alaabtii baa burburtay dawaka marka waxa weeye qofkii hadlee saa isu dhaqaajiya rag iyo dumar katiinad baa lala boobay iyo qori iyo dil iyo waxaanu ka cabanaynaa xukuumadayadii dawladayadii calankayagii aanu hoos joognay ayaana baabiyay cadowga la noomay ma waa ragayagii waxaanu ka cabanaynaa maatidayadii ubadkayagii aanu dhalay annagii baa isweynay hooyadii ilmaheedii baa kala lumay guryahaanu galaynay way baytimaal way idinka arkaya indhihiina ku arkaya meel naloo qorsheeyay ma jirto muddo naloo qabtay ma jirto wax naloo yiri ma jirto ka fura la igu qoray 2 saac kadibna waa la dumiyay aniga ubadkaan dhalay waanu kala hadlownay wali alayna carruurtaydi ma hayo haye meel ku soo waxaan meel joogsadaan bay waayeen bacadkaasaan taaganahay hooyooyinkii raqaya ahaa kici kari waayay cagabtaya waa la dilay qaar ba kooma ku jira alaankan intan ay kaga wareegaysa waxaanu ka cabanaynaa walaalo dadkii buurta deganaaban markaan buurta deganaanahayna shalay un baa inta cagaf iyo nala dulkeenayna lagu bilaabo la yidhi qof walba furona lagu qoro annagoo furanin baa nalagu bilaabay cagaftii digniinna lama siinin marka anagu wax furtay iyo waxaan furan inta badankayga waa nalaga burburiyey anigu dadka furtay baan ahayo markii furfurtay marka dadka waxaan ka cabanaynaa dawladdan uga cabanaynaa dadka la soo dejinayo iyo dadka la duminayo labad maxay kala yihiin horta taasoo soo dawladda weydiinin dawladda dhexe hawlaha guud baa wata arrintan hawlaha guud ayaa wata cagaftii hawlaha guud baa joogta marka dadkii bacdiyaal weeyaan halkaas ay hoydaan halkaas xalay hoydaan caawina way joogaan meel ha loogu taliyo dawladdu waxaan leenahay meel ha loogu tiirso waxa yar baan haystaa agoonta gacan baa shalay la iga jabiyay dhiikar baan leeyahay 8 ciyaal agoonan haystaa anigoo nabad qaba oo qiiq iyo lagu dubay carruurtii ayuu cagaftii soo gashay markay soo gashayna la hooyay waxa guriga lagu buufinayay bay carruurtii tiri waa baan soo baxay ka fura un baa la igu yiri xagaan u furaa baan idhi ana weydiin baa la igu yiri ka fura anaga amar baan ugu socday dabeetana guriga dambeeyay oo cagaftiba soo qaaday ayaa dabeetana waxaan ku leeyahay dabada istaagay anigana way igu bilowday alaab kala ma aan bixin waxay jabay askada maxay hadda markaan idhi aqalkayga furnaan alaabtii iyo maatida kala baxay ayuu dhiigiigu kacay dabeetana madkiiba miyay igu dambeysay gurigii la furfuray carruurtii kala daadatay gacantana markaasan ka jabay
aan maxay tahay wax ka noqday digaaga yaar baan haystay intiiba waa lagu dumiyo digaaga baqtigood halkaas u yaala way ku dumiyeen way ku awdeen ciyalkan maxay tahay 10 kamid beedka ayaa tisaaqada u siisanayay meel aan u kaco aqalkiina saaka way igu soo noqdeen haddana waxay igu dhahan ka qaad maasha waan ka soo qaaday meel kale agtooda baan dhigay halkana ka qaad halka kale ka qaad markii saddexaad baan ka qaaday beed ilaahay bay hortaalay hortaadsantay waata halka daadsan marka waxaan leeyahay dawladdu hadii ay dadka saa u galayso marka hore maxay hay'adaha ha ku dalta xamar oo ha kala daadsan gabigoodaba waxaanu ka cabanaynaa anagoo xaafadda dab la taagay gaar ahaan halkii ay isku haysteen militariga iyo maxaa tolay dadka shicibkii in xaafadii shalay la soo galay maxaa tolay lagu qoray ka furan in walowba ka fura hadii la yidhina maxaa tolay daqiiqada kadib cagaftii ay soo gashay sidii lala dagaalamayo maxaa tolay jabhad goon u goosadana maxaa tolay shicibkii iyo maatadii iyo hooyooyinkii iyo caruurii lagu soo dhexdaadiyay maxaa tolay askar qofkii hadlana juuq idhaahdana afka la goosanay marka waxaan ka codsanaynaa madaxdeeda sharafta leh oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in shacabka hoos loo eego ninka wasiir isku sheegay shalay tolo la soo adeegsadayna inuu shacabkiisa hoos u eego madaxdu waa kuwii codka shalay tolo dadka ku yimid barimiyaana cod ka rimin taa waxaan raacsanayaa kale xisbiyada mucaaradkaana waxaan ka codsanayaa inay si dhaqso dadka masaakiinta la soo eegayna waxaan ku dhila baabiinayana ay u eegaan agoomay leeyno hooyooyin bay leeyno raqayay leeyno umulay leeyno nooc walba way leey wasiirka shalay noo yimina waa Cabdilaahi Abubakar ninka la dhaw wasaaradda hawlaha guud iyo guriyada haysta ninkana iibsada dhulka cunay weeyaan Allah ka yaabo shaarka dawladdu yuu shaqaynin rag ayagana yaana lagu soo diray ina biixina waxaan u diraynaa hadaanu nahay shacabka dawla taagay degan shacabka dawla taagay ilaa xalatooda hooyooyin baa barakacsan rag baa waxaan ku dhigo saaka guriyo halka jiifa dhiikar qabo macaan qaba dhagax lala dhacay oo maragii marxaato inaa diina la istaajiyo maxkamadaanu ku furayna ninkii la dhacay inaanu hayna marka ana laga qabto askarta nala soo adeegsanay anagu shicib baanu nahay jabhad goon u goosaday shiingadaha iyagii waa taala furfuray waran tahay dhulka anaga la hor sharciyaanu haysanaa waa kaasoo waanu haysanaa 23 sano ayaan meesha Allah 23 sano ayaan meesha Allah dhulka iyagii waxa loo baneeyo lagu burburiyo lagu laayay ciidan halka degan oo been sheegay oo yiri faqashtii baanu meesha balahayn oo saxiix u geeyay musabiixi oo saxiixi u geeyay ka fiirsan una soo saxay waxa loo soo dhiibay muxuu ahaayay ninka la leeyahay muxuu Cabdilaahi Abubakar isna shalay anagoo halka taagtaagan ayuu dabada naga geliyay cagaftii uu leeyahay xaare wasiirkii dhama xaare buu yiri maatina ma jirtay sharcigii way diideen waxa xashiish bay yiraahdeen samada geey sanadka 2021 wuu cashuuran yahay waa kaasoo uu ku cashuuran yahay ayaga noo gooyay waxay ka qaatay dawladda hoose ayagaana noo gooyay ayagaana shalay ka diiday maayir ku xigeenku wuu diiday marka hooyo dhibkaasana haysta ugu dambeyntii waxa xusid mudan in aan ahayn markii ugu horeysay ee xaafadani ay ka timaado cabasho dhanka dhulka la xidha waxaana hore u jirtay muran dhuleed oo u dhaxeeyay ciidamo iyo dad shacab ah وخضر إسماعيل محمد خضر دنبال مقبهية عالم قسم نيس هرقيسة